Sì. Oh, Gian. Dhulgariir xooggan ayaa sababay dhimashada 4 qof iyo dhaawac 19 kale kadib markii arbacada maanta uu ka dhacay waqooyiga dalka Filipiin, halkaasoo dhulgariirku sababay dhul gooye kala duwan isla markaasina uu burburiyay dhismayaal la degan yahay iyo goobo kiniisada ah, taasoo keentay in dad badan ay argagaxaan. Dhulgariirkani oo cabirkiisu ahaa 7 magnitude ayaa xudunta uu ka bilaabmay ay ahayd gobolka dhibaatada ugu badan ee ka dhacday ee Abra, oo ah dhul buuraley ah. Sida uu sheegay madaxa macadka baadhista culumta fulkaanaha ee Filipiin, dhulku wuxuu u gariiray sidii in xoog loolulayo. Korontadu si lama filaan ah ayay u damtay. Waxaan si degdeg ah uga soo baxay xafiiska, waxaanan maqlay qaylo. Qaar ka mid ah saxaabtayduna way ilmeynayeen xilligaasi, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee deegaanka Abra oo aad ugu dhow xudunta amaba goobta uu ka soo bilaabmay dhulgariirku. Waxa uu ahaa dhulgariirkii ugu xoogga badnaa ee aan dareemo. Waxaan moodayay in dhulku dildilaacayo, ayuu intaasi ku daray sarkaalkaasi oo la hadlay wakaaladda wararka ee AP. 4 qof ee ku dhintay mashaqadani marka laga yimaado, waxaa sidoo kale khasaare dhaawac uu soo gaadhay ugu yaraan 60 qof oo kale, kuwaasoo intooda badan ay ahaayeen bukaano ku sugnaa isbitaalada magaaladaasi xilliga uu dhacayay dhulgariirku, sida ay sheegeen saraakiishu. Dhinaca kale, guryo iyo dhismayaal badan ayaa ku dumay masiibadani xilli dhowaan la filayo in halkaasi uu booqasho ku tago madaxweynaha cusub ee dalkaasi, Ferdinand Marcos, si uu ugu kuurgalo amaba uu la kulmo dhibanayaasha iyo mas-uuliyiinta maxalliga ah ee deegaanadaasi. Waa Khadir Gowdhame, wararka Laanta Afka Soomaaliga ee CBA TV.